وزير دولها وزارة حوانكا اي حقوق الانسانكا هيرشبه لمروه سعدية محمد نور سعدية بروس اياسي كورول اوكو حضر شاي كوفسي قبر ساقال جرعه لوغو جيستي دقمدا راقا الى باريقا قبل كشبه الله بحي يدوك هالله يسو اياه وهي تري وحان ادي اد المركتي مانتا عن كهبلينا دباتو ينتعدي لو جيستي لو قصر لغلقون عيو deegaanka Hirshabeelle qasatan gobolka Shabeelaha dhexe dhacday ugu dambeysay laba dhacdo ugu dambeysay kalimaatii ugu dambeysay iyo mid hadda taagan ba ay ka dhacday gobolka Shabeelaha dhexe degmada Jowhar tuulooyinka Hoosimaado iyo degmada Raagaale waxaan aad iyo aad maragtay fool xumo ah dhacdooyinku waa kala xanuun badan yihiin gabadhii ugu dambeysay ee hadda inta la qufsado la jarjaray jawaan lagu shubay waxay ka dhacday deegaan tuulooyin Hoosimaado degmada Jowhar mid hadda u dambeyso aad iyo aad ku xanuunka badan oo ah gudubka caruurta iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dowladaha siixay ilaalinta xuquuqda caruurta gabar sagaal jir ah ayaa waxaa lagu kufsaday degmada Raagaale sida aan xiriir aan sameynay aan ka helnay ehelka gabadha iyo mas-uulka degmada Raagaale noo xaqiijiyeen in ay gabadhaas nin askari ah xoogga dalka ka mid ah jooga qaybtaas Raagaale askari ka mid ah oo tacadigaas ku sameeyey gabadhaas yartaa oo sagaal jirka iyadoo xaaladeedu ay xun tahay ayaan xamar loo qaaday lagu dabiiba isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho marka dhibaatooyinkaas soo noqnoqonaya ee aad ku xanuunka badan waxaan leenahay waxaa meesha ka maqan wada ilaalintii bulshada culummada salaadiinta nabadoonnada duubabka dhalinyarada iyo haweenka waa bulshadii dhan ay ka koobneed ummadda soomaaliyeed bulshadaas sidoo kale marwa sacdiya maxamed nuur sacdiya buurus ayaa sheegtay in odayaasha dhaqanka ay yihiin kuwa fududeeya tacdiyada loo geysta haweenka shaqsiyan ahaan wasaarad ahaan haween ahaan anuu hadlayo dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee dhacay waxaa arkaysaa gabadhii nabadoonkeedii oo dhibaatadaas ku dhacday ama inta la kufsi iyo dil la isugu daray haddana rabo inay maaragtay jeclaystaan ninkaas in la sii daayo oo qalbi ahaan maskax ahaan xanuun inuu qabo inay dulmi tahay ay rabaan inay haddana ay dabagalaan lacag bixiyaan ay xeer hoosaad ku dhameeyaan ninkii dhibaatadaas sameeyey ay ku sii daayaan bulshada haddana waayo ma aha nin caafimaad qabo ma aha nin sagaal sano gabar jiro waxaad gudbahay ma lagu sii dayn karo bulshada bariyaadu gacanta dowladda ku soo koro maa maxaad sheegtay ninkii inuu ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ninkii gacanta ma ku jiraa mise waa uu baxsaday ilaa iyo hadda xiriirkiisii waa daba taagannahay wax ilaa iyo hadda lasoo qabtay weli xiriir nama soo gaarin inuu gacanta dowladda soo galay maxaa idinkaga qorshaysan wasaaradda haweenka Hirshabeelle kufsiga loo geysto hablaha ku dhaqan deegaanada Hoosimaado Hirshabeelle waxaa noo qorshaysan inaan sameyno iskaashi weyn oo haweenka Hirshabeelle iyo dhaqanka inaan sameyno kulamo guud oo ilaa iyo min tuulo ilaa iyo min degma liwaan cabdulle maxamed liwaan lakimaan star tv jawaar